kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed kusoo dhawaada barnaamijka abaaraha oo markasta halkan aad ka daawad doontaan telefishinka qaranka oo aan uga hadli doono xaaladda abaareed ee haatan dalku uu wajahayo, innaga oo kusoo qaadan doono gobollada kala duwan ee dalka iyo deegaanada xaaladaha abaareed ee ka taagan. Barnaamijka galabta qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dad shacab ah oo kusoo barakacay degmada Gurceel hareeraheeda, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada gobolka Galgaduud kadib markii xoolihii ay dhaqanayeen ay waayeen, sidoo kalena ay xaalada kusoo wajiyeen halkaasi iyaga oo nafaqo iyo waxay cunaanba degmadaasi usoo raadsaday. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Muqdisho, hareeraheeda waxaa soo gaaraya dad shacab ah oo ka kala yimid gobollada ku hareeraysan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay kasoo dhamaadeen xoolahooda, sidoo kale beerihii ay beeran jireen iyagana waayey wixii ay ku beeran lahaayeen. Qodobada kale aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta khudbad ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, taas oo uga hadlayey xaaladda abaareed ee ka taagan dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka abaaraha ee kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Dadka Soomaali meel kastoo jooga, waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxay dowladdu ay priority u ah number 2 ah amniga dalka inay qaado, laakiin dadkani beriya amniga la isku keeno noloshoodu ma gaartee. Maantay u baahan yihiin waxa waaye wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin. Meel kastoo ay joogaan baydhaba bas maaha dalka oo dhan ay joogaan, meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adigu ama wax gaarsiin karto wax gaarsiin. waa tahay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa soo gaaraya dad shacab ah hareeraheeda, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada gobolka Galgaduud. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen, haatanna ay danta ku qasabtay inay kasoo hayaamaan miyiga ay ku noolaayeen oo ay soo gaaraan magaalada oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin si ay ula noolaadaan. Xaalad abaareed oo haysata awgeedna ay kasoo waday meelihii ay ku noolaayeen. Wariyaheenna Cabdishakuur Salaad Dhoore, wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Gurceel, ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Gurceel. qaybo badan oo ka mid a dalka waxaa haatan ka jira abaaro aan la mooye bani aadan waxba ka qaba karin. Guugi uma di'in sidii loo baahnaa, inkastoo qaar ka mid a gobollada dalka roobab ka curteen bilowgii hore ee guga, dadka Soomaaliyeed weli kama rajo beelin inay sugaan raxmadda eebbe ee lagama quustaanka ah. Qaybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa dadka iyo dunyada saameyn ku yeeshay roobyarida ka jirta dalka, waxaana qaar ka mid a gobollada dalka abaartu ay gaartay xilli meelo kale loo hayaamo. Gobolka Galgaduud waxaa ka jira abaaro si gaara saameyn ugu yeeshay dadka iyo dunyada. Halkan waa duleedka koonfureed ee degmada Gurceel, waxaana cooshado looga sameeyey dad ka soo hayaamay deegaano jihooyin kala duwan uga beegan degmada Gurceel. Dadkan ayaa waxaa ka muuqda duruufo adag, waxayna la hadleen warbaahinta qaranka. ari aan wadhay meeshaas ku leexday musul dhammaan iga marago wax yaraa ka hel ma kuu sheega horta ilaahi wiya gargaar waxaan ka rabnaa muslimiinta dadku waxaysta wax noogu yahay allah nooga soo qaado dadkaas waxaan ka cabsanahay inay na siiyaan waxaku noolaanahay ta shaqeeyo wax shaqaha soo gala ma cuni jirin anu xoolaydan ku noola habeenadaana xoolo agtood kuma hoya ku dambaabi maa waxa weeye dadka meesha jooga horta biyo meel loo dooro maahane biyo kale oo haystaa ma jiraan aqsow biyood waa saas aqsow cunnona ma haysto ashcaartu say noqotana waa ogtihiin adinka fulxin waxa weeye waxaan codsanaynaa annaga kaamkan dad badana isugu yimid kaam joolaa la yidhaah ma maqle waxa weeye waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo dowladda inay indhadheer noo yeeshaanayna arkaan
baahina waa la qabaa oo waa la soo barakacay meeshaanan ku soo biirinna iyadana hadda ka hor kaalma kama aanan helin haddee waxaan ka rabnaa muslimka haddii alla ku run yahay iyo wixii gargaar le iyo hay-adaha waxaan ka rabnaa inay noo gargaaraan biyona male baadna male meesha waana joognaa hadda warka nagu waa kaas meeshaan adigu laadinkiisa dad adigu laadinkiisa tabaalaysan oo meel kasta ka yimid oo xoolihii daladmahaya qaar soo dhaafay qaarna waxay milgelan yihiin aan la arag aa iskugu yimid meeshu biyo male baad male adigu laadinkiisa waa meel lagu rafaadsan yahay waxaan dowladda galmudug ka codsanaynaa oo dowladda laadinkiisa in noo dhalato hadaal ku roon yahay xasan hadalan sheekh maxamuud ka codsanaynaa oo soomaaliya inay naga soo gaaraan. Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta qaranka, Guriceel. Dowladka magaalada Muqdisho waxaa soo gaarayay baryihii u dambeeyey dad shacab ah oo ka kala imaanayay deegaanada ku hareeraysan magaalada Muqdisho. Dadkan oo isugu jiray xoolo dhaqato iyo beeraley ayaa ka kala yimid gobollada ku hareeraysan magaalada Muqdisho kadib markii ay kusoo adkaatay xaaladii nololeed ee halkaasi ay ugu noolaan jireen. Dadkan ayaa sheegay in ay kasoo dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen, sidoo kalena beerihii ayagana ay awoodi waayeen in ay beertaan, waxayna danta ku qasabtay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho iyaga oo hadda jooga kaamamka magaalada Muqdisho ee ku hareereysan. Waxayna dalbanayaan in la soo gaaro, waxaana lagu tiro dadka Soomaaliyeed ayay intaasi ka codsadeen. Wariyaheena Maxamed Daahir Degane oo booqday uguna tagay kaamamkaasi qaybo ka mid ah ayaa warbixinta ka diyaariyey. Dadkani oo ka soo barakacay gobollada Jubbooyinka, Shabeellaha Hoose, Baa iyo Bakool ayaa waxay soo gaareen degmada Daynil ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dib u dejin lagu sameeyay. 10,000 ayay gaartay tirada dadka ka soo barakacaya gobollada dalka ee soo gaaraya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dib u dejin lagu sameeyay degmada Daynil ee magaalada Muqdisho, waxaana intooda badan ay la ildaran yihiin xaalad nolol xumo, iyadoo qaarkood ay hayaan xanuuno kala duwan. Guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Daynil ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulqaadir Cali Jacfar Yare, oo uu weheliyo agaasimaha samafalka degmada Daynil, ayaa waxa ay soo kormeereen dhowr xarumood oo ay ku sugan yihiin dadkaasi barakacayaasha ah si loo ogaado xaalada nololeed iyo midda caafimaad ee ka jirta halkaasi. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta xaalada nololeed ee kaamamka ka jirta iyo sidoo kale goobaha ay ka soo barakacaan. Roobabka markay yimaadaan sidee u saxdaan? Roobabka markay yimaadaan baadi halkan kuwaana idinku keentay galnay. Haye. Waa taa in bal ka waran meeli ka timaadeen dhubay nolosheeda sayid. Bay wa Ali Hassan. Haye, xagee ka timaadeen? Waan ka timaadeen. Haye. Nolosha meesha ugu soo arartay maxay tahay? Nolosha meena ga tabni way buu baa. Oo badar malay. Agar baad sida baad rado. Haye. Beerihii ka waran xoolihii ka waran? Beerihii xoolo ma jiraan, xoolo dhammaadeen beerna abaartay badan. Agaasimaha samafalka degmada Daynil ee gobolka Banaadir, Cabdullaahi Xiire Calasow, ayaa waxa uu sheegay in dadka cusub ay maalin waliba imaanayaan, kuwaasi oo gaadiid weyn lagu keenayo, waxaana dib u dejin lagu sameeyaa degmada Daynil iyadoo ay sii korortay tirada dadka soo barakacaya ee imaanaya degmadaasi. Sidaad aragteen, dadkaas oo waru ay keeneen oo meel walba buuxa, ninka la yiraahdo indhihiina ku aragteen ayaa ka buuxa degmada Daynil. Intaan hadda la yidhi waa sambal maahan, hadda meelaha ay buuxaan laydhama wada geygeyn karo waa badan yihiin, ilaa sudameeyay dhan yihiin. Marka ninka la yiraahdo waxaan rabnaa adinkoo mahadsan arrintaas, wixii qiraankiina aad baabisaan.
gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Dayn ilaa gobolka Banaadir Maxamed Cabdul Qaadir Cali Jacfar Yare ayaa baaq u diray heedaha samafalka iyo dawladda waxaana uu sheegay in isbitaalada degmada ku yaala ay u direen dad xanuunsanaya oo ka mid ah barakacayaasha soo gaaray degmada Dayn ilaa annaga wixii karaankeena ah isdhaweyna ee dejina ee dhaxtaagnaasha ee caawina waanu la taaganahay laakiin waxaan waxba u geli karin waxba ka fogaan karin wadadan xataa haysanin wixii hukaan wadadan haysanin cabaan wadadan haysanin wixii cunaan wadad iyagoo qaawan socda oo u baahan nolosha qaybaheedi kale u baahan waxaan codsanaynaa in la soo gargaaro waxaan codsanaynaa in dadka muxsiniinta Soomaaliyeed ay dadkaas maanta u baahan yihiin inay soo garab istaagaan dhammaan maamulka iyo qaybaha kala duwan ee ka koobanahayna waxaan u taagannahay inaan intaan caawi karno garab istaagsanaano dad muxsiniina oo dejinaya oo sii meel gaarsiinaya ayaa nagala shaqaynaya sidoo kale waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin warbaahintana waa mahadsan yihiin isu soo xilqaamay inay dadkaas ay bulshada Soomaaliyeed iyo cid kastoo gargaari karta gaarsiiyaan u yimid iyaguna way mahadsan yihiin laakiin waxaan codsanaynaa cid kasta oo muuqaalkan aragta oo dadkaan si yooli aragta wax allaali wixii ka geysa karto hayraada hase badnaana ay ka geysato waa salaam dabcan dadkan markay yimaadaan waxay isugu jiraan qaar xanuunsan iyo qaar intay baahidii madaysay bararay oo baahan in gargaar degdeg ah lala gaaro intii aan kari karaynay waxaan u dirnay isbitaalada qaar da'aha ku jira oon istaagi karin oo baahi iyo macluul ay ku darsoontay cudurcunayaan intaan kari karaynayna waxaan u dirnay isbitaalada isbitaal Dayn iyo isbitaalada kale degmada ku yaala inta aana weli gaarinna waa sidoo kale way badan tahay marka annaga inta karaankeena aan samayn karno waa gurmanay laakiin ma ku filnin mana ku filaa karno dadka oo aada u tabaalaysan oo aada u taag daran oo meeshay joogaana ay tahay meel aysan dhaqso kasoo kaban karin iyo dadka oo badan oo saacad kasta soo degaya oo hadda meesha inta timaada aad dadku aragtay salada daqiiqad kadib lagu soo wacayo ugu leeyahay dad kale yimid oo kuwii ka sii liita saas darteed annaga ka maamul ahaan inta karaankeena aan awoodi karayna annaga iyo dadka nala shaqeeya oo dhismaha safalku ku guray in allaali intaan awoodi karayna aan rabanay kuwii caafimaadka u degdegmaanaa isbitaalada ku darnay ka gaarsiin karno qaar kalena weli gaarina way jiraan san aaminsannahay welina waa ku dhex jirnaa laakiin baahida waxaad wadaa inay tahay baahi annaga qulqulka dadka ka soo barakacaya gobollada dalka ee abaaruhu ay ka jiraan ayaa sii badanaya waxaana ay degmada Dayn ila ka mid tahay degmooyinka dib u dejinta inta badan lagu sameeyo maxamed daahir degane warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho waa tahay daawadayaal weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka soomaaliyeed barnaamijka abaaraha markana ergiga gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha mudane xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa maantay golaha shacabka labadiisa gole ka horjeediyey khudbad uu uga hadlayay arrimaha abaaraha ergigan ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxa uu si mutadawacnimo ah ugu xilsaaray inuu ka shaqeeyo arrimaha soomaaliya gaar ahaan kuwa abaaraha maadaama waqtigan lagu jiro xaalad adag oo abaareed oo inta badan dadka soomaaliyeed kala barkiis dad lagu qiyaasay saameysay ergiga ayaa tan iyo markii xilkaasi loo dhiibay waxa uu ka shaqeynayay arrimaha abaaraha maantana khudbad ayuu baarlamaanka labadiisa gole ka horjeediyey xaaladda uu gol ku sugan yahay dhinaca abaaraha sida ogtihiin hal sano iyo ziyaada waxaan ku jirnay arrimaha doorashada iyo murankooda iyo loolankooda intaba taas waxay keentay in laga mashquulo ama aan laga soconin xaaladda abaarta ee dalka uu ku sugan yahay runtii xaalad khatar ah oo aada halis u ah uu ku sugan yahay dalkeenna 7,100,000 oo qof oo soomaali ah ayay abaaruhu saameeyeen gobol kasta oo soomaaliyeeda waa ka dhaceen ay ku jiraan xataa somaliland gobollada ugu daran way kala daran yihiin gobollada siyaabo si kala duwanay u kala daran yihiin qaarkood abaarta xooggooda ku dhacday oo dadka saameysay qaarkoodna waa lagu soo qaxay oo hoy waxay u noqdeen dadkii ka soo qaxay duruufaha abaaraha dadka waxaa soo kaxiyey abaarta keliya ma aha amni darana waa soo kaxisay oo dhulka ay haystaan kooxaha argagixisada ee al-shabaab dadkii inay beeraha abuurtaan oo u diideen qofka muwaadinka markuu beerna abuurto damco waxaa la kor saaraa abuurkana waa lacag falashadana waa lacag markuu goosanayana waa lacag taas ayaa waxay keentay inay dadkii baarihii ay tabco waayaan xoolihiina hadduu neef gadaayo canshuur aanan ka yarayn neefka qiimihiisaa la saaraa taas waxaa u dheer inay 4 xilli oo roobkii baaqday 2 gu' iyo 2 deelna soo dhaafay deerta soo socoto oktoobar ana saadaasha cimilada hawada ilaahay wuxuu keeno waa xaggiisa laakiin rajo badan kama jirto
تقول مليون يهال بقول قف الصومالية هي ما أنت عرفت سامي شن مليون يلا بقول كمدة هي حارس وجرة إنها وحية ليسو عرفت ولا هي ولا مليون إنها يسست وصل يلو وهكذا جرة لا بقول يلا واتا يلا بقول صدق كن يلا بقول كم تكون أو معلوم كرك أسارة مركي معلوم إذا هذانا معلوم شو حكوا إيوه عند مشو مركي معلوم إذا هذا حكوا إيوه عند مش هل مليون يبر كمدة بس كسر عروف والمية يروى أي أفر بقرة كنا وكمدة نفقد دري هدا إلى تعالى يعني أنا أقول لك هو نفقد دري سوى قارنا وهل سويا إنه من تمال وحنت يسال بنادي وحن كسر على كلام بقول وأنا وإلا بورها كذا إلا كارك عليه نفقد دري وهو كاني أبارت دراد الإنسان ميسي سيلا سبتال كنا ويبو حن كنا فينا كوا سوى كوا يكري كري إني مالان وهذا ما جنجريزا ما أسورتان كوا أني ما كري أنا سوى قارك يعني سبتال أنا سوى قارك dadka ay awarto hadda barakeeyay waa hal milyan ku dhawaad oo dadka barakeeyay awarto barakeeyay 700,000 oo kamid ah waxay hadda ku soo barakeeyay magaalada Baydhabo oo kaliya Baydhabo waxay xarun noqotay maadaama shabaabka dadka koofur Baydhabo uu dhulka badan yahay oo yahay xagga xukunka iyo heysashada dadkii inay ka soo qaxaan deegaanadoodii gobolada dhexe ilaa Puntland ilaa Soomaaliland oo dadka hoggaamiyada ay ku badnaayeen ama xoolaha dhoofiya abaaraha ay u sameeyeen dadkii waxay ka soo tageen baadiyaha waxay imaageen magaalooyinka hay'adaha gargaarka lacag u qaybiya sidii kaarkii qaxootiga dadka hadda lacag u qaybiya ana la socotiina umadna arintaas ayada mana wada gaarin dhamaantood waxyaalaha keenay waxaa kamid ah dabcan isbeddelka cimilada kowka ah oo inaan roob la helaynin ah waqtiga uu xamaran joognaa xilli xagaaga la joogaa sawir kartaan roobkii xagaaga ilaa hadda taa waa la leeyahay meelaha kalena waa sidaas afar xilliya roobka baaqday ka soo socdaan rajo badanmana sida aan sheegay waxay yaraaday dadkii inay wax abuurtaan oo abuurkii ama waxaa ka hor istaagay abaaraha roob la-aanta ka hor istaagtay ama al-shabaab ka hor istaagay dadkii marka beero ma tabacdaan xoolihiina ma dhaqdaan waxaa kaloo batay dadkii xataa labada shabeelle ku nool webiga oo mare iyo jubbooyinka fatahaadii hore ee webiga ayaa dadkii beerihii ka baabi'isay oo ka saameysay waxaa kaloo abaarta sababay in dadka siyaasad oo galay iyo doorasho dheer oo aan laga warkabin dadkii in wax gargaar ah loo fidiyo amni darada waa ka mid ahaydana sidaan sheegnay caqabado ayaa jira oo dadka haddii la doono xataa in wax la gaarsiiyo caqabadaas waxaa ku ka inuu access jirin dadkii inaan la gaari karinba dhulka xooggiisana waxaa ka taliyay nimankii argagixisada ah lama gaari karo meelaha kalena xataa nafteeda ay dowladda ay joogaan iyo maamulada jeegbuntiyada askarta ay joogaan ayaa dadka dhib ku haya waxaa kaloo ayadana jira in wadashaqaynta ay dhibaato culus ay ka jirto dowladda dhexdeeda dowladda hay-ado kala duwan ay leedahay ama federaal hadday tahay ama dowlad goboleed hadday tahay qof kastana mandatekiisa inuu ku mitid uu jecel yahay oo asaga gacanta ku haayo awooddiisa markii dowladda taas waxay keentay marka inay caqabado badan ka yimaadaan in gargaarkii dadkii la gaarsiiyo waxay ii sheegeen qolo ka mid ah United Nationska in marka raashin ayaga leeyihiin oo dhowr bilood kadib wax yaran yahay waa ogaad doonaa ayagu baan ka dhageystaa beertaan maamulka dekedda ama authority-ga ama qodobada maamulada waa dhageysan doona waxay ii sheegeen markabkaas inuu hal milyan oo doolar ugu kacay inta uu dekedda ku xiran yahay bamarej wax la yidhaahdo markii la jaasgaraynaa waxaan ka hubin doonaa dowlaha yidhaahdo qodobada dekedda inay sax tahay waa ogtiin maalmeed raashinay qadar keento konton tana elaboorka garoonka diyaaradaha laba maalin laba bil ka badan oo ku xiran ramadaanka ka horaa la keenay taasna waxaa keenaysa waxyaalo uun admisarta oo maamul ama wada shaqaynta dhexdeeda ka kaagan waaye dowladda soomaaliya shirkadda garoonka diyaaradaha haysta waxay kusoo dallacday storageka iyo kuwii 300,000 ay kusoo dallacday oo dowladda laga rabaa marka caqabadahaasna waa caqabadaha wada shaqaynta iyo accesska dhexda dowladda dhexdeeda ka jira iyo xiriir la-aanta wada shaqaynta oo dowlad goboleedyada oo mararka qaarkood ay siyaasadda ay saameyn ku leheen oo la kala saari waayey siyaasadda iyo humanitarianka inaan la kala bixi waayo taasna waa caqabada ay ka mid tahay ayada nafteeda waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda waa maqlaya inay sheegteen dadka gargaar ka shaqeeya canshuur dhaafka inuu process adag oo dheer oo gelayo oo 27 maalin markay ugu yaraato qaadan doono waa tahay daawadayaal barnaamijkii abaaraha ee aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha telefishinka qaranka soomaaliyeed intaasi ayuu nooga eg yahay intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah sidaas iyo nabadgelyo